بسم الله الرحمن الرحيم كلاً وناكساً قضبضاً ومهيم سان وررقة صومالي دي عالم كوحاو قدور رو متكامي دا مسوليين تحيلك لغا قادي دوان مامولك قبالك قدو او سعاد او دي دي ينو حيلك وريجيو يدو كل هوران او چري ين ايمان عدو كارشي قدو ميهي دقمدك غير بهاري إساقنا او كبير دي دي ارنتاسي حكومة صومالية او فرحد وين كتل مامتي ان قرنكا اي اسوه يتي قول وين سلام مركانا اي ترتن عالمية صومالية كالين في عنك قشي قرش لغا ابابولي حفيز كريس الوسار حسن على قيرنا وحا حريلالية قود اي قرنكا كغا دواقي دقمدة ديني لأي مغالة مقدشو قدوميها دقمداس محمد ابو كري جعفر او لعقبادن كبحيي سيدي اسقبت بادن لها عيب وايهن بره بلشدة laga gafaafinayay iyadoona uu xeer ilaaliyaha ku dhiga hadlay gudoomiye Jaafar Sheikh Sharif Sheikh Ahmed Madaxweyne hore ee Soomaaliya oo kulan gudoomiyay shirka madaxa xisbiyada qaran waxyaaba ay ka arinsadeen iyo faahfaahinaan ka ogaanay ayaan idin la wadaagi doonaa magaalada Muqdisho oo wali hoggaaminaysa dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19 sagaal boqol ayay tirada kor u dhaaf dadka cudurka ay la jiifaan kulan degdegana waxa uu ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir iyadoo gaadiidka BLK dadweynuhu raacaan buufitaanka lagu bilaabay si laga hortago baalayri caabuqa corona safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto wuxuu si cad uga hor yimid in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya 2022-2022ka iyadoo Mareykanka 6 milyan oo dollar ay ku tabarruceen doorashada ka dhacaysa dalka qodobka dibadana waxa ugu weyn Maleeshiyada kooxda Daesh oo 27 qof ku dilay weerar ay ka fuliyeen dalka Syria u diyaar garoob qodobadaas oo faafasan waa jimco taariikhda ay ku beegan tahay 8 bisha 5aad ee May sanad 2020ka warkii oo fitsan aan ku bilowno xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa ila wareeday lagu kala soo yeeyay waxa ay sheegayaan in laga abaabulay qorshe uu xeer ilaaliyaha guud ee qaranka kaga dhawaaqay gudaha degmada Deynile xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleyman Maxamed Maxamuud iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir Saadiq Umar Xasan Saadiq John ayaa waxa ay tageen saldhigga degmada Deynile oo hore lagu shaqeyn jiray waayihii dambana lagu dhibaateeyay dadka ka fikirka duwan maamulka degmadaasi inkastoo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu ku go'diyay in baaritaan lagu sameyn doono dadka dibka loo geysteena ayaa ciidamadu si gaar ah ula socon doonaan ayuu hadana dhagahadal war u muuqday wuxuu ku sameeyay gudoomiye Jaafar oo isagu marti loo ahaa inkastoo arintaas dadka arimaha siyaasadda maxalliga ku ah ay sheegeen in laga badbaadinayay ceeb waayahan haysatay gudoomiye Jaafar lagana abaabulay ra'iisul wasaare qeyre xafiiskiisa maadaama ay isku beel yihiin ayaa haddana waxa wararku ay sheegayaan in dawladdu ay la wareegtay saldhiggii hore ee degmada Deynile ee cusboola hadda loo bixiyay saldhiggii hore ee degmada Deynile oo ay kadibna loo bixiyay magaca cusboola loo baxshay oo ayaantan la sheegayay in ay tahay meel awood gaara ee iska maamulato oo dadka si sharci darro loogu xiro arintaas ujeedada aan ka lahayn imaanshaha meeshan waxa weeye inaan ummada Soomaaliyeed u cadeeno in gudoomiyaha degmada iyo maamulka degmadu aysan ahayn meel ay dadka iskaga xirtaan meeshan ay tahay saldhiggii hore ee degmada Deynile maxkamaddii hore ee ifka xalane ayaa hadda uu yahay saldhigga cusub ee degmada Deynile ay ku shaqeeyaan waxaana xeer ilaalintu ay sheegeen in baaritaanada ay ku sameynayaan tacadiyada la sheegay in ay ka dhaceen xabsiga cusboole dawladda Mareykanka ayaa 6 milyan oo dollarka Mareykanka waxay ugu yaboohday ka qayb qaadashada doorashada dalka Soomaaliya ka dhacaysa 2022 waxaana ambassador Donald Yamamoto oo ah safiirka Mareykanka u jooga Soomaaliya oo shir jaraa'id qabtay kaga waramay arrimo dhowr ah wuxuu ugu horeyn sheegay in dawladda federaalka isan raali kaga ahayn hadii ay yihiin diblomaasiyiinta caalamka ee Soomaaliya ku shaqeeya in dib loo dhigo doorashada waqti kororsina uu dhaco si kastaba ha ahaato waxa aan annaga sugeyna waa qabashada doorashada waqtigii loogu talagalay muhiimaddu waa inay ku dhacdaa doorashada xilligeeda laakiin arrimaha kale waa caqabad
dabti waana inaad aamintaan tani waa midaan kala hadalnay madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare qeer gudoomiye xaliima yiri iyo beesha caalamkaba waxa ay muhiimadda ugu weyn ay tahay sidii waqtiga loogu talagalay doorashada loo qaban lahaa ayuu yiri Donald Yamamoto safiirka Mareykanka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in hawlaha doorashada Soomaaliya ay u diyaariyeen lacag gaaraysa 6 milyan oo dollarka Mareykanka oo 4 ka mid ah lacagtaas ay hadda gacanta ku hayaan labada kalena la soo dhameystiri doono iyadoo dawladda federaalka sidaas looga dhowrayo inay doorashada qabato haddana warar soo baxay waxay sheegayeen in doorashada waqti ku shubasho ay dawladda la rabto inkastoo mucaaradku ay diidan yihiin arintaas in ay dhacdo dhinaca kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya haddana ah gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa shir gudoomiyay kulan muuqaal ama video conference oo ay yeesheen xubnaha madasha xisbiyada qaran oo ay kaga hadleen fatahaadaha ay saameynta ku yeesheen qaybo ka mid ah dadka ku dhaqan dalka iyo dhibaatada xanuunka cudurka COVID-19 Shariifka iyo xubnaha madasha ayaana muuqaalkaas kulanka waxa uu ahaa iyagoo meelo kala duwan ku sugan mid ay kaga arrinsadeen labadaas xaaladood ee fatahaadaha iyo cudurka COVID-19 shirkan waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Shariif Xasan Sheekh Aadan Xiliban Cabdul Qadir Cusubla Cali Xiliban Suleyman Maxamuud Xaashi Mudane Maxamed Siriin Professor Maxamed Cabdi Gandhi iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan madasha xisbiyada qaran ma uusan ka qayb gelin kulankaas video conference-ga Xiliban Axmed Macallin Fiqi oo hadda ah wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug iyadoo waayahan balalahaa waxaa lagu dhinac jiidayay dhinaca nabad iyo nolol isla markaana waxay u badan tahay in xisbiga madasha qaran uu isaga baxo Axmed Fiqi wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ay waxay sheegayaan in xalay fiidkii halkaas lagu dilay golahayii hore ee Allaah uu naxariistay Cabdiwali Colaad Qinyare oo Cabdiwali Gaatamo loo yaqaanay waxaana dilkiisa geystay dhalinyaro bistoolada ku hubaysanayd dilka kadibna waa ay baxsadeen masjid ku yaalla xaafadda Xawataako ee degmada Afgooye ayaa salaadda uu ka soo baxay kadibna dhowr rasaasood ayaa ku dhacday eheladiisa waxay sheegeen in ilaa hadda aysan ogeyn wax loo dilay Cabdiwali Gaatamo maamulka kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club oo heerka koobaad ka mid ah ayaa muddo fog uu la soo ciyaarayay wuxuuna ahaa waayihii dambe mid ka mid ah tababarayaasha kooxaha ka dhisan degmada Afgooye wuxuu aad waayihii dambe u ololeynayay ka qayb qaadashada tartanka kooxaha ee degmada Afgooye ee bisha Ramadaanta lagu maamuusayay Allaah uu naxariistay waxa tacsi ka diraya geeridiisa Cabdiwali Gaatamo bahda ciyaaraha Soomaaliyeed mana jirto cid sheegatay ilaa haatan dilkiisa kabtankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club waa marxuum Cabdiwali Colaad Qinyare Cabdiwali Gaatamo qodobo kale oo xasaasi ah ayaa nagu soo maqan oo ay ku jiraan warbixinta uu gudbiyey safiir Donald Yamamoto arrimaha doorashada Soomaaliya uu ka hadlay iyo weliba waxyaabo kale bal markan aan ka horumarino caabuqa COVID-19 ayaa u muuqda weli mid cirkaas isku sii shireeraya iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dadaalayso ilaa xad ka hortagida caabuqani iyo weliba in dadka laga badbaadiyo wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawzi Abikar Nuur ayaa waxa ay quus iyo rajabeel ka muujinaysa sida ay sheegtay faafida cudurka waxaana 15 kiis oo horle laga helay 24 kiis ee la soo dhaafay gudaha Soomaaliya 37 waa rag waxaana la sheegay in 18 ay dumar ahaayeen 41 ka mid ah dadka cudurka laga helay saacadii u dambeeyay waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho taasoo weli caasimadda ay hoggaaminayso dadka cudurka uu soo ridanayo inkastoo dawladda federaalka ay sheegtay in 5 qof ay dhinteen 24 saac u dambeysay haddana waxaa dadka loogu baaqay in ay ku nagaadaan guryahooda isla markaana isu imaatinada la yareeyo iyo istaabashada oo salaamaha ay ka midka yihiin waxaana tirada guud ee cudurka hadda la jeefo guud ahaan Soomaaliya ay gaartay 928 qof
دينا عكالي كولان ديك ديكو اي سوغي مادين مسؤولين تمامل كقبل كبنادر ايا وحا لوغا الرنسدي الرماه كوفيد 19 قدومي كوحيقين كمامل كي مالي يد احمد حسن ايمان اي قدوميها الرماه بلشيد قبل كبنادر بس مع عامر شكيتي ايا كولان وحي لقاتين ساعدة كور رمان قدومياش ديك موين كعاسمة وحانا كولان كاس وها متكاد عاي حارون تاقل كهوسي ee dawladda xamar isla markaana laga arinsanay dardargelinta daqli kordhinta dawladda hoose iyo wacyi gelinta cudurka covid 19 bulshada sidii laga badbaadin lahaa qaar ka mid ah maamulada degmooyinka waxay bilaabeen in ay wacyi gelinta bulshooyinka ay la wadaagaan oo guriyaha lagu dhajiyo istiikaro ama warqado sidaas la mid ah gaadiidka BL ka ee dadweynuhu raacaan ayaa lagu bilaabay in laga buufiyo caabuqani si ay dadku kaga nabad galaan waxaana meel ka mid ah degmada Holwadaag lagu arkay gaadiidka BL ka oo laga buufinayo caabuqani wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dawladda federaalka ee Soomaaliya injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa soo dhaweeyay kaalinta Soomaaliya ay ka gashay isbarbardhigga lagu sameeyay qiimaha internetka telefoonka gacanta ee mobile data Soomaaliya waxay ka mid noqotay 10ka dal ee ugu qiimaha jaban adduunka marka la eego internetka iyo waliba qaabka mobile-ka looga isticmaalo warbixin ay soo saartay cable.co.uk oo ingiriiska laga leeyahay oo ah barta internetka isbarbardhigga ku sameysa ayaa qiimayaasha shirkadaha isgaarsiinta dalalka caalamka waxa ay Soomaaliya kaalinta 7aad kaga jirtaa adduunka kuwa ugu qiimaha jaban qaaradda Afrika kaalinta 1aad dhinaca qiimaha hal GB ee internetka telefoonada gacanta kadib qiimeyn lagu sameeyay shirkadaha isgaarsiinta dalalka adduunka ayay Soomaaliya ka gashay waana tallaabo iyo tartan wanaagsan oo ay meel fiican ka soo baxday Soomaaliya isbeddelkan ayaa ah mid xawli ah marka loo eego dalalka kale oo qiimeynta kula jira dalka Soomaaliya wasiir canshuur waxa uu soo dhaweeyay natiijadan wuxuuna sheegay in arrintan ay muujinayso in suuqa isgaarsiinta Soomaaliya ay horumar sameeyayso sanadihii u dambeeyay wadamada dariska la ah ayaa Soomaaliya ay ka sara martay taas oo hambalyada ay dawladda Soomaaliyeed dush uga hagoogayso shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ka jira gudoomiyaha degmada Buurdhuubo Xasan Yare ayaa diiday sida la sheegay in uu xilka wareejiyo waxaana gudoomiye Xasan Yare uu weli ku adkeysanayaa inuu yahay gudoomiyaha sharciga ah ee degmada Buurdhuubo gudoomiyaha cusub ee Buurdhuubo ayaa la geeyay halkaas inkastoo hore uu diiday isaguna in uu xilka wareejiyo gudoomiyihii degmada Garbaheere xilka laga qaaday Iimaan Cadow Kaarshe oo xitaa wararku ay sheegayeen in lacago uu u soo diray Axmed Islaam Madobe macada xaaladda sida ay noqon doonto hase ahaatee gudoomiyaha gobolka Gedo ee xilligan Cusmaan Nuur Xaaji Cusmaan Macallimu ayaa waxa isaga iyo taliye Bakaal Kooke taliyaha xasilinta gobolka Gedo ay Buurdhuubo u galbiyeen gudoomiyaha cusub markan qodobka dibadda 72 qof ayaa la dilay oo ka tirsanaa maleeshiyaadka daacadda u ah madaxweynaha dalka Siiriya Bashar al-Assad duqeyn iyo weerar gaadmo ah oo ay fuliyeen maleeshiyada daacishta ayaana waxa uu ka dhacay magaalooyinka Xumas iyo weliba Deir ez-Zor iyadoona daacish ay ku faaneen in 72 ka tirsan canaasiirta u dagaalamaysa Bashar al-Assad ay ku dileen weerarkaasi waa sida ay warka u dhigeen maayna faahfaahinna intaas ka baxsan oo ku aadan sheegashada daacish iyo weliba dagaalka ka dhacay magaalada Homs gudahanna daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka intaan wararkan oo kale dib isku arki doono nabadgelyo.